محمد عبد الوهاب نور أبو جه لحظة ما جاء سنة كان يا لو حريتوهن كلا حرير الدلك الله أون حريست بحسني عبد الله بولاي وإسلام على أنت حريتان كيسا سنة كور لقود دلد قمد بون ديري سيغالي طبان كي أبري رايا لابوري دارين حرفة ديسان أو أمو قال إك دولمي كتو مشرر أما شخص يعني كتير سنين تون قبيل حبسن محمد هاي يا أبي أحس أبو مسا وحيس السيد الشيء إن ما أنت حكتي بهذا ورباهن تبناك كبر حد هو يكي سوقي معدن يجو صاحبك ضد البيع عدالة على وحنا أنا كوكان عصنا إن وزارة دا ورفافنت أي وحنا جوي ديسو أنا كان وحكوكان عصنا أي وح وزارة ورفافنت أي نجوي دينيسو إن أنا كجرب ورنتي أبو جم ملهن حلبان ملهن قبيل أنا جا قبيل أه أنا جا حلبان أه وحن كعد وزارة ورفافنت أه ماشة أحك تد ولده هي ويديسي سببته هذا أمن جا أحرتين وري أبو جم وحنا بوجا وزارة الله وضع بعيه إن أبو جم يهتون سنة عدالة سجاء معلن كدي بنابيحي ورياشة ورد صحفيين تايا وحي حلقا سيكدن بي اسكوها وليفا في الدورار كسون تان عبورين عاق جولين اي ايدك حكومة دا مدحا وصارين وحي ساقبين حلقا سي ان هنان كعدالد دا اي لامريا ارقا جحسة دا وصان لحين وحن حريسة يارك تياك لا وقلف سن سيدا دا محكمة دا ملتريق اما محكمة دا ملتريق قارهان صوماليا وحاجر فكر اي دادكو قبان او اه ان اي تهي ميل عدالة أيسن كجرين مال دتك مساكين تا شعب كأوليبا دتك عن هيسن دت كذا بقايلية أما أودو عن هيسن إن إته مال لغو دلميو مال لغو إقابو مال قف كي تجا أو لجيو أنو كسر لابنين أو معنا أودو ماتي كلية وها أنت بدنا الأركا كلية يدو دتك لغو دل آخرين هي سورة المائدة أو قف كي دل لغو حكماي أنت ولع وين أن قبنا حلي جس وليبا وحنا قدر نقدر كليري محكمة عيدا كلو ورجي محكمة عيدا إن وري لو ورجي أنت ولع وين إنه قابورتي وحي أهيد أرين معركة أنا قاعد كريم ما أنا إيسن هيلين شرعية قانو أغيران كوغن أيوه إن هذا أمن جا هيسن كران تونسروكو إيسن دمبيد علوس سجاشن عشو إسلام كران أي كذا البنك ران جرسور كمدة أنت أصل سيمان أو جرسوره سين كرو isagoo oo ka eegay danta cadaalada sida uu tilmaamay qodobka 47 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed 7 Juun ee sanadkan ayay bilaabatay horgeyntiisa maxkamadeed kadib baaritaankii hay'adaha amniga wixii intaas ka dambeeyay xafiiska xeerlaaninta ayaa isku howlay baaris dheeraad ah ugu dambeeyna ku soo ilaatay maxkamadeenta wariye Abuja oo si kama dambeysa loogu soo gabagabeeyay hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida saddexdi bishan maanta ay maxkamadda go'aan ka soo saartay sida uu la wadaagay warbaahinta gaashaala sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida marka ay maxkamaddu dhageysatay marqaatiyashii la horkeenay maxkamadda oo ka hor cadeyn waayay in eedaysan maxamed abduwahab nuur uu galay eeda loo jeediyay marka ay dhageysatay maxkamaddu gabagabada qareenada difaacayay eedaysan maxamed abduwahab nuur oo ahayd in xurriyadiisa loo celiyo marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka dooda u dhaxeysay dhinacyada dacwada waxaa soo ifbaxay in maxamed abduwahab nuur uu san gelin eeda lagu soo oogay waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga degdeg looga sii daayo hadii aan loo heysan dambi kale cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan wabillahi tawfiiq sidoo kale marka soo baxay maxkamadda ayaa lagu faray hay'adaha amniga in baaris iyo dabagal ay ku sameeyaan gacan ku dhiiglihii dilay Allah uu naxariistay baxsanay Cabdulla Boolay isla markaana ay hor keenan cadaalada maxkamaddu waxay amraysaa hay'adaha amaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan soona qabtaan dambi falihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad baxsanay Cabdulla Boolay isla markaana ay hor keenan cadaalada si loo qaado tilaab ku haboon oo sharciga waafaqsan waa maasinta urrada warbaahinta madaxa banaan oo ka hor fagaaraha cadaalada ciidamada qabay walwal badan maanta waa ay uga duwanayd waxaan rabaa inaan ku daro maxkamadda militariga dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyay aan dib loo soo celin laakiin waxaan maanta cadeynayaa in arrintaas beenowday dhageysigii maxkamadda oo markii ugu horeysay dad shacab la ogolaado anigu aan goobjoog u ahay isniintii aan ka qayb galay
sidii aan ka arkay kamaan filaynin in maxkamaddu siyaasi ay u shaqeyso waxay fiicnaan lahayd hadii maxkamadaha kalena ay qaabkaas oo kale u shaqeynayaan abuuja maanta waa xor shan bilood ayuu xirnaa waxaan ku faraxsannahay in maanta uu bannaanka jooga oo xor u yahay shaqadiisii saxafinimo uu dib u wadanayo waan ku faraxsannahay waxaana leenahay maxkamadaha kale ee gobolka banaadir iyo maxkamadaha lamidka ee dalka ka shaqeeya waa inay cadaaladda maanta guddoomiyeshuute maxkamadda ciidamada qaranka sida ay sameeyeen oo kale ay sameeyeen runtii aan isniintii aan ka qayb galay dhegaysigii wuxuu ahay go-aan wuxuu ahay dhegaysi cajiib ah afar saacadood ka badan socday cid kasta waxay rabtay sheegaysay guddoomiyuhu uu si wanaagsan u dhegaysanayay waxaan leenahay marka dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay gaar ahaan markaan ku celcelinayna dad badan baa lahaa shabaab baad garab siinaysaan shabaab baad leedii uruxanahay ninkaan duntiisaan naqaanaa maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go-aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay shaqayn doonto maxkamadda militarigana si gaaran ugu mahadcelinaynaa shuute iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee cadaaladda ay maaragtay u mariyeen wariye maxamed cabdiwahaab nuur abuuja oo dhinac taagan aabihiisa ayaa mar kale la midoobay reerkiisa isaga oo xor ah waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iridiy maxkamadda ciidamada qalabka sida soomaaliya kaas oo u dhacay si cadaaladda waxaan leeyahay adoo maasantiinin markasta cadaaladdan sareyso maasantiin dadaal badan kadib waxaan gaarnay cadaalad maxkamadda ciidamada qalabka sidana ad aan uga mahadnaqaa waana cadaalad maxkamadda waana maasantiin cabdiqaadir cisse warbaahinta qaranka muqdisho